بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، سيدة ولا له تلمامي عن درسك وحلوق ونديين وكصاب سناده حال قرب والدك غربها تشوغة الأصل مردي والد للشيقة وحال قربة وإنه نفتي سيلاليه أهلك يا عرورتنا وإلاليه ملك استوى تشوغة هدو ودك يتشوغة يا هدو هلك تشوغة لكن حاسق قرار الله قلت المامي في بلاد الغربة سببت الله تلمامي يا وحي تهي وحا أذك شغل هلك تعالى أصلك إلهي قرآن كوحينا قلت المامي يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون إلهي حلي يا أيها الذين آمنوا ورنت إيمانك لك أهلي وإنت الرب قوت رميصنوا وأنفسكم وأهليكم نارا نفتين يا أهل كينا بان نار كبد بادية وترقت ككوات إنه هو حلقية وقف كالصومالي تارقت كيس كوات ما يولك كوات الرارك وحي عنان رادي يمل ديتشي يباب كاينوي إلهي نوح ينوط المامة يا شقادة كوات مهمة كوات مضاني أدونك واحد نبكر نعود من وما المه وانا كي حديث كنبي وشيكي سكة استنكي وصور رفاضي هذه كان هذا مرلا مغرسيو ولا لا ورولي قاعد بماركتي ما يدي بمسوى مريبو إلى هذا حلوه إلا بحقير جدا كي دوني دا وحوغاقا صوح علينا هذه نار تمر قد الله مغرسيو اللي هذا ورولي قاعد بماركتي ما يا ربي بو إلى هذا مرد دامين إذن قفك مؤمن كا أصل وحاء آخره وديار قرو قيدا أسأل وحاء هلك كان إنه صفر كويه مركا عند إحدى سوى سعوتين كيف فكرتين وارمي لهم دارا مكان لسطان أما وحوة نكسي مسوى واحد لهاي والله هذا الدرب قاسي حتى أنا واتكوك ما يسادد بريون واحد كان راعضة هش يعني سادو فكر يسي عقلي قاقو بروغرام وصرا وحايا هيد درب كستا هداد كستا حتى بريون واحد كاسي قاضا هداد هشو شيخ كورو قدلي الوحيد waxaad rumaysanayd bari uu wax ka qaada hadaad hesho inay ku dhibeynin caawa halkaas si xataaba ama meeshaad u hoyataaba inaan mushkilad ku waheyn qofka muuminka adduunku waa sidaa halku ka seexdaaba wax weyn kuma aha meeshuu xirxiran yahay hadduu nabad ku ogi sadaradda ilaahay markuu waalidka la dardaarmay waxa la dhiyaa iyo haladiina aamanu inta iimaanka laga helayo quu anfusakum wa ahliikum نارا وقودها الناس والحجارة نفتين يا أهل كين يا أنت على شنبا وحكى إلى لسان عذاب أما ضب نجح يا بن آدم كالغهريه ملائكة القلف سنة يشوك تو أضدك وحي الله فرنا عن خلافين يا سمين يا نبينا عليه الصلاة والسلام حديث كان معروف كأنه نقال نوحي إن الله سائل كل الراع عما استرعاه أحفظ أم ضيع آخر حديث الصحيحين كالرواية دي سنة كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيه قف كستا آخر وحل ويدين يوحي للراعي ميو إلالي مسه وضيع حتى يسأل الرجل عن أهل بيته إلى ينك اللي ويدية قرقيس يعني مسؤوليتك هو أكلها صرايا نبى لقيا بين دولتنا للراعي مدحوينا ويه نبى لقيا بين وزارة للراعي قيب كم من الدولة نبى لقيا بين سكولين للراعي نبى لقيا بين شاليدين للراعي نبى لقيا بين هل مساجدين للراعي قف بين نبى لقيا بين هل قبيل والسلطانكي قف بين بين مسؤولية دي ستاجت نبى لقى أركا كوجد بيان وحكل مسؤول كهيني ده إسلام تيجي دور كعرور تابو مسؤول كي
اذا قف ولبا مسؤوليه باصارن اخر قف ولبا مسؤوليه دي سوا لويدين اياه اي النبي يقول يا احفظ ام ضيع ميو الى لي مسه وضيع وحلو الى لي انا وحو هريه ما هي وحي اخر كو بدبادايا هذا بس واشي وحي استاي والدك قلبيت كجوغا سيده بو ارنتن سمين كرا انغو قلبيت كوك xidhiidhka labada waalid ka dhaxeeya inaanu deganeyn guriyuhu inay qaar badan oo ka mid ah duunsan yihiin carruurtu inay siyaacayso qaanuun iyo nidaam iyo system aan inoo cunta min oo ahayn qaabka inuu soo koriyo dhaqankeenna aan waafaqsan inuu meesha yaallo ilaa iyo sagaashanaadkii waxaa la weydiinayaa tarbiyada carruurta ka waran halyeeba nadka haddaa gashaan intaasoo muxaadaro kale nooco tarbiya caruur tarbiya caruur tarbiya caruur aan ka warramayna inay jirto maxaa dariskani lagu celceliyo celceliyo keenay weli waa loo taaglaayay dabeetana waxaa laga yaabaa 72 sannadood kadib haddana waxaa la helay waxaad ka warantaa waalidka galbeedka jooga maxaa saaran su-aashu waxay tahay أين الخلل وما الحل؟ هل كيبا وحسك قبسان لأيين؟ هل كميشا وحكا قلدان تايوا هل كي؟ سيديس الله صحيا إن بدن وحن قوار الرأي أرورتا إيا سيدا اللو باهين لو لردق مايا سيدا كانيو وحن سيح مواي هدا وحن رمايستي إن أنا يهين أرورتا قوة وحكا قلدان ييني إن أي تهي والدك قوة وحكا قلدان ييني فاقد الشيء لا يعطيه نن مراني وحما بحيه ماشي وحكا قلدين عروطة مركا ماها صدح قضو بها الكموية اللي نوبها نيني نصحنا دين والدين أمية دينية دين تانية إنو أمي كنهاي قفات ربطين متدين نغضاد وحوشي أدينا أدو حما بكا قرريني والدك يا محا حلال محا حرام محا واجب محا واجب هاي محا فرض عين محا فرض عين ها قرنين أمية دينيت باشرتا أقوم در الدينيت ودتك واوين هاي سطا كلا بعد تشرها وحويا أمية علمية في فن في فن التربية أقوم در حرفة بربارت وحرفة لبرتو عرفت وحسك كورون معها beerta ninka ka shaqeynaya muxuu sameeyaa nin geel la joogay miyaa la yidhaahaa beer beer mise waxaa la baraa sida beerta loo beero waa la calarroga kambaa la sameeyaa seedskaa laga guraa waa la abqaala biyaha waqtigaasaa la siiyaa cadceeddaa loo dhigaa kambaa la sameeyaa waa la engej waa la isku tala ninka beeralayda waa cilmi dhab u wada idan caruurta sida loo barbaariya cunno siin maaha ee waa fan waa xirfad xirfadaasina aqoonteedii ma taallo idan waxaa haystaa diinta aqoonteedii ma hayno xirfadda barbaarintana aqoonteedii ma hayno xaadina ijtimaaciya khatiirana way nagu wareegsantay bio ama deegaan khatara oo aan ahayn kaynu la dhaqanay oo marka aad joogto deegaankaagii rasmiga ahaa ee diinta ay dadku wada haysteen ee dhaqanku islaami ahaa xataa adigu haddaanad wax garanaynin cid kaloo wax garanayso ku saacidaa joogtay xirfadda hadday tahay ayeeyooyin iyo eedooyin iyo awowyaal iyo aabbayaal iyo yay waxba qorin laakiin can dariiqi tajriba bay wax badan ku barteen cilmiga badhna de qoraal baa lagu soo dhigtaa badhna tajriba lagu qaataa tajribada imika geerishadeenni soomaaliya gabadhida lagu samayn jiray dadka jooga mid iskuul galay miyuu ku jiraa laakiin geerash buu galo can dariiqi tajriba sidii loo lahaa baanada keen iyo kan fur iyo kan samee ayuu marka daba khabiir noqday tajribuu ku bartay mid iskuul u galay oo loo soo dhigdhigay oo dee farsamada soo barteena wuu jiraa aqoonoo dhamme waa sidaa wax tajribo lagu bartaa kuugteenni soomaaliya wax karinaysa in nin wax loo dhigay miyaa jiraa mise nin waliba saasu muu soo bartay halkan jaamacad baa looga baxaa high school baa laga baxaa marka waxaan u dan leeyahay waddankeenni xataa adigu iskaba aqoon darrowe
اسكول معلمك جوغا مسلمها سوق ددك جوغا مسلمها مساجدك مسلمها دقن كو دنبا دقن اسلامها وحوغها انغا قلقل دنادان لكن ارقتيد غود الدينيت ديويتالي marka hadaan aad ugu wax garanaynin waxa kugu filanana tiraada inaan ka malcaamada qabo iskuul ka soo dhigo adiguna aad bariskaaga ku mashquulsho inaad soo saarto marka ilmaanu iska koray hadaba halkan haadinadu meesha waxaanu barbaarinaysa waa khubaro dhanka kale taagan ma haddada qoon daran waa dad la baray farsamada ilmaha sida loola dhaqmo fannu tarbiya khabiir buu ku yahay laakiin mawaadda uu ku shubayo ayaa ah mawaad ka gadisan mawaadaynu haysanay haddaba qadiyadu markay sidaa tahay aan ka warramay inuu caruurta la tarbiyo caruurta la war inaga wax inaga qaldayna in inagu aan dib isugu noqono maaha caruurta wax wax ka qalday caruurtii baa luntay caruurtii baa iskuulladii caruurtii baa daragii bisay caruurtii baa caruurta maaha wax wax ka qalday waxa koowaad ee wax ka qalday waa inaga inagu saddexdan shay weynaynu si uu u saxnaa inagu waa inaynu ka baxnaa ummiyada diineed aqoon darrada diineed waa inaynu ka baxnaa oo calal aqal diinteennu waxay ku bilaabantay masalati alcilm iqra bismi rabbika aladii khalaq khalaqa alinsaana min calaq iqra warabbuka alakramu aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam saddex jeer baa erayga iqra-a ku soo noqday dhowr jeer baa kalimatu alcilmi ku soo noqotay yacni diinteenna asaaskeedu waa aqoon إلهي سبحانه وتعالى دين تنبا أقول تسوي مضن تي وحي تلمام يسا ما لا نقول تبى الله يبغى احترامين بقى وحنا كسر دقيق مكة وأنا أقول إيوه ديني باب كله بهينين لو جم بلابين دت كأخلاق دين في يعني سيا كان سوى وح لو جم بلابي أقول تي يقيم هيك وفرد له نبي قلنا وحينا لي عليه الصلاة والسلام طلب العلم فريضة على كل مسلم حديث ابن ماجه علم جبر شدي سقف كستوى مسلمة هذا فرصه طلب العلم إن العلم دلبتها وفريضة بالليل فريضة صمن غنو صلاة صفر الماء نبي محمد حلي علم هو فرل قف كستوى مسلمة بكوي علم هو الله بقيبه قيبه وإن داد حد قادو مجتهد نغطو مسائل كتبتو كتبتا لكتو قيمنا وإن تكون نولان لهي هذو إن السلاة دادو صحانتو عقيدة دادو صحانتو صون كاغو صحامو يعني فرض عين وحلا إله دا جرا فرض عين كو ووحا آن قف نقف وقو وكيل نقونين قف والبسيدي سلو قربو هذا اللي قربا حلاشا دي حارانتا دينات كالاتغانا وايو حارانتا عوني بالغولي دا وينات قرطا مركا محا حارانا يا محا حلالا adaa laga rabaa salaad iyo soon iyo zakow waa inaad garataa maxay ku saxdaa maxay ku burtaa adaa laga rabaa caqiidadaadu inaad saxanto iimaankaagu waa inaad garataa waxaas waa farducayn farducayn marka la leeyahay waa maxay waa cilmi bulsheed oo la rabo dad oo dhammi inuu yaqaano qof kasta ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah yidhi waa inuu intaa gartaa walidaalik baa nabigu wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa ku yaala man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin ninkii ilaahay khayr balla doono diintu garadsiiya haddaad diintaada garan weydo kuwii khayrka lala doonay ma tihid ayaa u badantay waxay leenay markaa waalidka maxaa saaran galbeedka jooga waxaan leeyahay awalan waxaa saaran callim nafsaka alasaasiyati diiniya intaad horta ilmaha ka hadal adigu diinta asaaskeeda baro caqiidada baro maxaa laga rabaa inaad rumayso baro maxaa xalaala baro maxaa xaraana baro cibaadaadkaaga saxo adigu qof muslima noqo marka hore waajibkaagii cayniga ahaa adigu ogow waa qof walba ma inuu wax qoraaba shardiya shardi maaha cilmi dhagood baad ku qaadan kartaa waad dhegaysan kartaa inaad qalin iyo bugu qaadataa shardi maaha laakiin waxaa lagaa rabaa asaasiyaadkii wixii lagama maarmaanka ahaa ee diineed inuu qof wal oo muslimiba garanayo shayga labaad dee tilmaamaya waxa weeyaan wixii aad baratay tusaale ku noqo ku namuudaja
abu sigaarku wuxuu yahay iska daaya aniguna bud baan ka siinaya macquul maaha khamrigu wuxuu yahay khamriga ha barana aniguna waan cabayaa suuqa ha gelinaa bo aniguna suuqan gelayaa inantaa dhashay suuqa aabba ha gelin aniguna odaygiina suuqan ku jira maaha wax ma caqliga toosan ma gasho caqliga toosan waxa gelaya waa maxay waa inaad dadku tusaale ugu noqotaa gurigan ilmuhu waa inuu isaga diinta ka bartaa say u dhaqmayaan aqoonta wax badan baa jiro aan lagu gudbinin hadal ku leadershipka waramaa waxay idhaahdaan your deeds afcaashaadu bay idhaahdaan waa inay ka cod dheeraataa warkaaga warkaaga waa inuu ka cod dheeriyay maxay dhaqankaagu waqtigu waxaan filayaa inuu kooban yahay marka waan soo koob koobayaa masalada saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan masalada saddexaad aan tilmaamaya waxa weeyaan fannu tarbiya barta xirfadda caruur korinta waa xirfad qof aan darawa lahayn hadduu gaadhi kaxeeya maxaa ka soo baxaya nimaan darawa lahayn hadduu gaadhi fuulo adna waad istili oo dhib baa ku soo gaadhi dadka kale waad dhibi hantida waad burburin waxaasaa ka soo baxaya waxaa la mida nimaan waxba garanayni markuu dhahay ilmaan korinaya adna khaataad joogsan saaad u leedahay maxaa waxaanu sabay weydeen maxaa kale loo sabay waaye waad xiiqi iyaguna madax xanuun bay kaa qaadi doonaan oo intaad maqan tahay bay nafisi oo markaad guriga ka tagtaa bay odhan doonaan waan oday qaylinaya waa inaga maqan yahaye helada inoo tuma adiga iyo iyaga iyo dhammaantii waa isku wada dhib qabaysaan masaajidkii buu madrasaday tegayeen iskuulkii qabanaya walla isla wadax maray waa nimaan darawa lahayn oo gaadhi wada axad culamaai tarbiya muslimiinta ka mid a baa wuxuu leeyahay anigu waxaan odhan lahaa buu yidhi rukhsa qiyaadati alwaalidayn inuu qofku qaato mooyaane yaan guur la ogolaanin noloshii way isbedeshay buu leeyahay maaha noloshii berigii hore ee fududayd ee baadiyaa layska joogay inanku ayeydiiyo eedadiiyo awowiiyo reeraha dhameeyay caruurta la korinayeen maaha buu leeyahay waa laba dhallinyaro cidla isula baxaya waan cid dambe oo ka daba tegaysaa jirira guri cidlaa degan waxay dhalaan marka inay korin karaan waxaa ka horeysa buu leeyahy inaynu dhahno ma guursan karo qofkaan liisanka soo qaadan caruur korinta waxaa jira wadamada muslimiinta wadanno ka mid ah ayaa guu furitaankiibaa batay waa la isguursanaya ciyaalkii markiiba waaba la kala tegayaa lix biloodba gurigu ma dhisna warsaani si maaha bay yidhaahdeen dadkan un isdhadhaminaya kala tegayaaye xaggee wax ka qaldan yihin dowladda waxay qaadatay in la furo koorso bil ah oo shahaado qofka la siiya guriga sida loo maamulo ninkuna sida nin loo noqda la barayaa gabadhana sida guri gabadh looga noqdo ayaa la barayaa shardi baa ku xidhan qura dowladdu waxay bixisaa caawimada guurka qofkii guursada waxaa laga bixinayaa maxaa la yidhaahdaa kuraasida iyo waxaan u dhiganayaa lacag bay dowladdu siinaysaa dowladdu waxay markaas soo rogtay caawimada guurka la siin maayo qofkii aan shahaadadaasidan cidna lama qasbayo laakiin haddaad ka rabto dowladdu inay caawimadii ku siiso waa inaad la timaadaa kooska inaad soo qaadatay dabeetana dee laba dhallinyaro kastoo isguursanaya markay rabaan inay guurkii sameeyaan xoogaagii dowladda soo heli maaye waxay noqotay intay tagaan inay soo qaataan kooska waqti yarba furitaankiiba uu hoos u dhacay bay leeyihin noloshii oo dhan isbedeshay waxaan uga dan leeyahay markaa farsamadu waxa lagu gurayaa ha kuu dambeeyaan maalan kuugnimadu waa farsamo soo maaha kuugu waa farsamo la barto laakiin wuxuu karinayaa inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay waa masale kale kuug xariifa hadduu ka helo doofaar iyo wax intiisuu ka walwalaaqaa buu wax macaan oo dhadhamaya iyadoo kuu dhiibi karaa soo maaha waanu isku walwalaaqi karaa iyadoo hilibo macaanna waa kuu dhiibi karaa ninkana waa farsamo yaqaan tarbiyada fannu tarbiya waa xirfadaasoo kale xirfadda waxa lagu gurayo muctaqadka la rumaysay waa gaar waxaa laga yaabaa baanhaagaa gabadha joogta ama macalinka dugsiga hoose jooga ama wax dhigaya xirfaddan buu yaqaanaa laakiin wuxuu ku gurayo ayaa kuga doofaarka karinaya adugu haddaad xirfadda baratana
waxaad ku guraysaan noqonaya maxay wax xalaala wax fiican idan waa farsamo farsamadaasi waxaan leeyahay alwaalidayn jooga galbeedku farsamada caruur korinta waa inay bartaan intaa kadib ayaynu waxay leenahay caruurtu maxay nooga baahanta toddobada sannadood ee ugu horeeya very crucial ah iyo aad u muhima oo u baahan in si fiican looga fakero ilmaha ka ugu horeeya ugu khatarsan waayo kuwa kale isaga inta badan ayay ku daydaan oo tababaraya waxaynu u baahannay marka innagu markaynu iminka galbeedka joogno caqligeenna jooga weli waddankii qolofteennuna waxay joogtaa maxay halkan maxaan uga dan leeyahay keenna dadaala wuxuu odhanayaa ilmihii madrasadan ku soo daray sabti kasta iyo axad kasta waan kaxeeyaayo masaajidka geeyaa gartay masaajidka maxaa lagu qabtaa qur-aankaa loo dhigaa okay ilmuhu haddii faatixada iyo birabinaas iyo ayad kursiga iyo jisac ma la qaybsiiyo miyuu wanaagsanaanaya waxaanu garanayn hadduu qaybo waa culaysunaad saartay ilaan wax kale looma sheegin waxaa laga yaabaa madrasadeenu inay tahay adna waxaad ku dadaalaysaa ilmuhu halku jisku maraya waa ilmahaaga qur-aanka wuu dareeriya tabaarig buu dhaafay halka buu dhaafay haddii kalena waqolada camo ku noqnoqotay aan dhaafin soo duuduba ama camaha kuu barta ama ha kuu soo qaybe eh bulshadan intay ka taraysaa markaa qur-aan la qaybaa waddankeenni markaynu joognay dee dhul muslimiinu joognay qur-aanka in la qaybaa tacliintay furi jirtay waxbarashaday beri jirtay qoraalku ku baran jiray farta ku baran jiray kabu ku baran jiray laakiin dee qur-aanku qaybaya gaalo kalema hortegaynin waxaan leenahay mas-uuliyadda caruurta inaga saarani mahaynaynu qur-aan xafadsiino qur-aanka xifdigiisu waajib maaha waxaa waajiba inta lagu tukado inta kale waa sunna waa min asunna way fiican tahay inaad ilaahay kitaabkiisa wax badan ka garanayso waa wax soomaalida lagu ammaanay inay yihiin dad qur-aanka xifdisan laakiin asalkiimaha aynu u soconnay asalka aynu u soconnaa waa maxay waa asal awal iskuulka iyo suuqa iyo madaaristeenna iyo dadka iyo waxaas ay dhigi jireen adnaanad ogeyn waa asala qofkan sidee muslim looga dhigaya qofkan inuu qur-aan xifdiyo miyay kula tahay buu ku islaam islaamnimadiisu ku joogaysaa qur-aanka ma garanayo wax ku qoranna ma fahmayo xifdigu soo xifdiyeena kuma joogayo sida awgeed mas-uuliyadda waalidka saarana ugu horeysa waa maxay ilmahan inuu rabbigii baro ilaahay jeclaysiiyo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaysiiyo qur-aanka ilaahay wuxuu inooga waramayaa maalan nin la yidhaaha luqmaan ilxakiim luqmaan xikmad baa ilaahay ku sheegay suurad qur-aanka ka midana magaciisa la yidhaaha luqmaan qisada laynooga sheegayay oo dhammaynta badan waxay ku saabsan tahay isagayo inankiisa xidhiirkii dhex maray ilma uu dhalay luqmaan wasiyadiisii walaqad aataynaa luqmaan alxikma ilaahay baa yidhi xikmad baanu siinay bal hadda xikmaddii la siiyey inta innaga laynooga sheegay aan aragno waid qaala luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim waxaad xusutaan baa ilaahay yidhi luqmaan markuu ilmihiisa waaninayay ee uu ku yidhi yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim ilmahaygiiyow ilaahay waxba ha ku lamaanin ha gaaloobi shirkigu waa dulmi weyn waxay culammadu yidhahaa nastanbit min haada awla alashyaa u baahan inaynu ilmaheenna barnaynu inay towxiidka barro ilaahay iyo jiritaankiisa nebi maxamed iyo nebinimadiisa qur-aanka iyo saxnimadiisa aakhiro iyo in dadka lasoo saarayo qadaaga iyo qadarta malaa'igta waxaa weyn loo sharxaa waayo xagga kale waxaa wax diidan baa loo dhigaa iskuulkan aad subax kasta geynayso gaalku wax waxaa ka horjeeda u dhigaa macalinkan iyo ilmaha yaree miskiinka intaad qaadaad u geynaysa wuxuu rumaysay inaan ilaahba jirin ninkan rumaysan inaan ilaahba jirin ilmahaga muxuu sheegaya ma ilaahba jir uu soo baraya wuxuu rumaysan yahay ninkan aynu kula kallahayna caruurta nebi maxamed ba inaanu nebi ahayn inuu beenaalayay alayhi salaatu wasalaam
waxay isweydiinta la markaa waxay tahay ilmuhu inay diinta islaamigu sax tahay xaguu ka baranaya malcamadiina qur-aan baa loogu akhriyaa halkana gaal baa jooga waxaan soo akhrinayaa adna waxaad rabtaa ilmo muslimo fiican inuu noqdo yuu sheegay idan lababa waanu baahanay inaad bedeshaan kow idinku inaad wax sheegtaan oo asaasiyaadka diintiinaa garanaysaan oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam maa min mawluudin ilaa wayuladu cala alfitra mid la dhalay ma jiro ilaa iyo fitrada lagu dhalaa aabbayaashii ayaa ama yuhuudi ka dhiga ama majuusi ka dhiga ama kan ka dhiga idan aabbayaasheennu iyo hooyooyinku waa inay noqdaan ilmahan kuwa kow caqiidada baraya maxaa laga rabaa madaaristeenna iyo malcaamadaheennuna waa inaynu nabadkii hore ka bedelaayo inay dadkan tawxiidka baraan waa inay duruusta la dhigaya ka mid tahay shayga labaad ee ilmaha la baraa waxa weeyaan cibaadaadkiisa soonkii salaadii sadaqadii iyo waxbixintii iyo zakawaadkii arkaanulislaamkii arkaanuliimaan markaad u dhigtay arkaanulislaamna waa in loo dhigaa ilaahay luqmaan markuu inooga waramayo wuxuu yidhi yaa bunaya aqim isalaa yaa bunay aqim isalaa inankaygii yow salaada oog wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi lumuur ilmaha ayaa tahaarada baraya siduu tukadiya salaada ayaa u dhigaya waxay ku asaxdiya waxay ku burta ayaa u dhigaya soonka ayaa u dhigaya waxay u badan tahay malacamadeenna in qur-aan uun dee wakhti kaleba u heli maayo macalinku ilaan laba saacadood buu la joogaa afartan caruurina waa ag fadhidaa labadaa saacadoodna waa intuu kan ka dhagaysanaya warbalad u akhri laba saacadood iyo soddon caruura haddaad isu qaybiso waa imise qofkiiba waxaa laga yaabaa inuu saddex mirin afar mirin helo ilaan qof walba waxa la rabaa in wax laga dhagaysto wax laga akhriya bal haduu soddon arday iyo laba saacadood laba saacadood waa imise waa boqol iyo labaatan minit soddon u qaybi waa afar minit macnaheedu waxa weeyaan ardaygan aad macalinka u geysay afar minit buu xaq ugu leeyahay four minutes buu xaqii ugu leeyahay dee markaan soddon inan laysoo hor fadhiisiyo ee la yidhaahdo qur-aanka ka dhagayso inaan idhahdo adugu akhri faatixadii mid waliba afar daqiiqun buu leeyahay haddii kale badhbaanan qur-aankaba maanta ka dhagaysanin haddii aan rabo soddonkaaba inaan waxay soo akhriyeen dhagaysto qof walba afar daqiiqo qudhanu helaya ma afartaa daqiiqaad u malaynaysaa inuu diin ku soo baranayo ma afar daqiiqay kula tahay inaynu gaal iskaga celinayno marka ma afar daqiiqay kula tahay inaad dhaqan ku haynayso egya inaan caruurta eedaynin caruurtii baa xumaatay caruurtii baa caynka war caruur aynu rabno wiiggii sideed minit afarta wiigba haddaad keento waa afar meelood ama sideedan minit bisha dhan laba iyo soddon daqiiqaad ilmahaa meel geysay waa kii dadaalay sabti iyo axad kasta sii waday laba iyo soddon daqiiqo ilmahaasi xaq u helay in wax loo sheego alana markaa ilmuhu wuxuu u baahan yahay inaynu salaadiisa barro waxa saddexaad ee uu sheegay luqmaan alxakiim waa akhlaaqiyaadka iyo dadka suula dhaqmaya codkaaga kor ha u qaadin inaankara laswaati la sawt akhlaaqiyaadku kala war idan saddex shay oo asaasiya buu ka warrama midi waxa weeyaan caqiidada midina waxa weeyaan cibaadaadka midina waxa weeyaan maxay akhlaaqiyaadka guud iyo bini aadamka sida loola dhaqmo qur-aanku luqmaan alxakiim saddexdaa shay buu inooga warramay inuu baray haddaba waxaan leenahay waalidka waxa saaran ee ugu muhiimsani waa ilmahan diintan siduu ugu rabayn lahaa ee uu tusaale ugu noqon lahaa ee uu dhigi lahaa ee ugu sharxi lahaa waxaa intaa kadib baa waxaan leenahay waxaa kaloo saaran markaa inuu waxbaro tacliintan caadiga iyo si wuxuu ku xoogsan lahaa ama mustaqbalkiisa wuxuu u baran lahaa inuu baro waayo islaamku cilmiga waa soo dhoweynaya kama horjeedo intaa kadib baa waxaynu leenahay waxaa saaran waalidka inuu biiliyo taas soomaalidu way taqaanaa waxba sheegi weynaya in bariska loo soo xoojiyo innagu marka aynu wadankii joognay waalidiinta ugu badan shaqada ugu badan ay qaban jireen waxa odayguna waxa la cunaya inuu soo shaqeeyo islaantuna inay kariso
una may dhalarka iyo yana intii guriga inay sameeyso waxay nuwadno dhama qolofta ahayd qofka wuxuu cunayo wuxuu wado sidii loogu wado intaas odag iyo salaad shaqadoodu ahayd inta kale bulshada inoo qaban jirtay ilaa dad muslimiin la dhaqanayne macallin quraan iskuul muslima macallin muslima masaajid muslima suuq muslima dad muslimiina inta kale bulshada inoo qaban jirtay laakiin inagu markaan wadankii joognay waxaan wadaaguna inuu kalaho la yiraahdo ninkaasi caruurtiisa waa wax xoogsadaa waa nin fiican salaantaana la yiraahdo waa ka adagta waa gabadh gaariyo gurigeeduna waa nadiif ilmaheedana mid duufliya mid iskagala toona arki maysid mana gaajoodaan raganimadeenu intaas ahayda ku dhammayna intii halkan kama shaqaysa hadaba haddaynu inta alla soo guurro rabno inaynu dalkan dad intaynu ku karsanno intii samayno intaasi halkan waxba ka tari mayso قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين خذ ما يكفيك وولدك بالمعروف إن وحل السيئة وهي نسكة وضفر ميسين إنه يدو دردارا بدن وبهنا لأن علمه بهي تدريب تدريبك هي التعليمك وكل النوع قف كأن لا تببري وح ين علم الله شيء وكل النوع علمك استوعد برطه فكنت شقب بلا بسؤال وتببري سكون سكيد يسا وحلوق بطال وبرية inaad macluumaadka caqliga ku haysay inaad garan karanaysaa waa kala nooc maalan inaanku idhaahdo baastaad rabtaa inaad kariso litr biyaa dabka saar intaasoo baastaa ku dar intaasoo saliida ku dar intaasoo milxa ku dar intaa markay karto sidaa yeel tabandhada qaado waxaa gogo waxaa gogo waxaa haddaa maraaq ugu qoro waa theory maalmaha horo dhan maraad milixda ka ilowdo iyo maraad saliidda ku badisa iyo waa isu walaaqmaysa una hagaagmaysa laakiin haddaan ku tababaro masalkaasoo taa ku idhaa googo basashan kan googo intaan isku dar shiil markay baashaasi burburlay saacinkaa noqoto sidaa ka dhe waa training maa ku siinaya marka dambe waxaad noqonaysaa maxay kuku farsamayaqaan oo fiican ilmuhu waa la mid inta badan dadka su-aala yaqaaniin baan tusaale ku siiyaa ilmaheenna markaynu xafaayada baashan yare kaada iyo saxarada aynu wax dhan markay rabnay inaynu ka dayna maxaynu samaynaa ma wacdinaa anaa horya meeshan guri baa la yidhaa laguma kaajo baasha haddii lagaa furo halkaasaa tegaysa oo masqushi ku soo kaadi ilma sidaa wax ma ku baranayaa bay kula tahay maxaynu samaynaa gurigoo dhan baa heegan la geliyaa xafaayadaa laga furaa dabeetana reerkoo dhan waa heegan saacaddiiba marba tuunji baydhmaan waxaan caruurta loo dhigay aynu soo dhignaa kaadi kaadi oo waa u qasabnaa kaadi ima haysu ilaa marna waa ooya marna waa ku qasabnaa muddaynu ku wadwadnaa marmar buu inagala baxsadaa guriga ku kaajaa islaantaa masmasaxda iyadoo habaartamaysa ama maagaysa oo waa la masaxaa sida loo wado wado aakhirka wuxuu gartaa meel guri la yidhaahdo aan lagu kaajinina inay jirto meel gaara lagu soo kaajina inay jirto laakiin markuu baranayo taintablka ka qaldaba wuu iska joogaya markii kaadadu ka soo daadanayso o dhaya kaada haysa kaada haysa carcar la carro meeshagee wuu sii kaajaha intaana weli trainingkii buu ku jiraa wuu gartay meesha lagu kaaja inay meel kale tahay laakiin waxaanu haysanin weli baashu intaanay halkan soo ka imanin in meesha la sii tago ee markay daadanayso qaylinaya markaasu maalin kaaga kaaj muddaa la wadaa la wadaa aakhirka waynu ka nasanaa soo maaha waxaa laga yaabaa 10 casho 2 week inay qaadato trainingkaasi marka aynu trainingkaa ka saaro kadib wuxuu noqdaa nin reerka ka mid ama gabadh reerka ka mid oo maxay taqaanaa halkay ku soo kaajasay oo goortay kaajasay noloshoo dhan waa sida marka noloshii gebigeedba waa trainingkaa marka haddii aynu diyaar u nahay inaynu trainingkaa wax kasta ilbaa ka saarno si uu qof u noqdo oo weliba adiga mooyaanaan cid kala haysanin adiga iyo islaantaa guriga jooga mooyaane aanu cid kala haysanin bale cidda kale ay kaasoo fikrad iyo aragti gadisan tahay haddaynu trainingkaa nolosha ku wadaynana ilmahan waynu tababari karaynaa waa ka saari karaynaa waa wadi karaynaa waxaynu u baahannay ilmaheenna inaynu barro diintiisa inuu ku faano inaynu barro diinta inuu dadka ugu yeedho inaynu barro mas-uuliyaadka inuu qaado inaynu barro ilmuhu markuu 15 jir gaadho waa mas-uul amaam allahi subxaanahu watacaala inaynaan oran teenager baa tahay oo weli caqliga ma lihid surwaalkaa lagu soo iibinaya sax maaha 15 gaadhay ama inaan 16 gaadhay maxaa surwaal loogu iibinaya haddaad wax siinayso gee waxay idhaahdaan teenagerka markuu soo gaadhay iyagu waxay idhahdaan 3 shay buu baahay kow waxaa istaba yidhahdaan identity crisis
isagu waxa isla dadkii yaray inuu ka baxay oo dee waa kan ninnimada dareemay ama gabadhnimada ay dareentay oo inaanu yarayn. Waalidkuna waxay haystaan weli inuu caruurtii ka tirsan yahay. Yar yarkii meeya baad leedahay nin 16 jira. Marka identity crisis isna yaraantii diidiyo ka soo bax. Dadkii waaweyn aanay inuu qof weyn yahay weli may aqbalin. Wuxuu u baahan yahay koowaad bay markay yidhaahdaan al-i'tiraaf. إن لا اعتراف ودي الله يبقى هو اعتراف إن آخره وحو سما يورنا الله قبانيو أدو محد مركا هو أقبل ويد أدنا وين أدينو مسؤولي هاي اعترافتها كالبات واحد هذا وحو بهي الاستقلالية إنو قفي هاي وقار كي سيسو تاقي كرين لدرين سيو وهو سكف اللان كارو كصادحاتنا واحد هذا وينو داري ما المسؤولية إنو قف مسؤولية قادي كريه innagu waxaan rabnaa inta suuqa iska tagto aad shaari surwaal la soo booddo inaad keento tiraahdo labadaasan ku soo iibiyay xidhaabo isna wadaa ma kuwa kane markadiba ma lahe waa laba xidho waxay ahayd intaad kaxayso inaad geyso meesha wax lagu iibiyo isagu uu doorto adna aad sharaxdo haddaad wax dhaanto ina tiraahba kan iska daawo oo qaawismaya kani markaad biyaa gelisaa buu kaa fasaqaya kani ma fiicno oo waqti badan ku hayn maayo inaad qofkan tawjihiso qancin kartid al-iqnaac wixii aad la rabtay waa inaad ku qancin kartaa laakiin inaad ku qasabto maaha isna haddaad qanciso oo soo qaato wuxuu arkay mar uu isagu doortay inay tahay oo ku qancay oo had qancisay waxay dhahdaan nooc min al-mas'uuliyya in la dareensiyo inantu waa in loo tababaraa inay inan noqon karto reer maamulan karto sadaraaddeed hooyadu waa inay shaqada guriga ka qayb gelisaa inanku nin reer yeelan kara inuu noqdo yacni mas-uuliyadda waa in loo tiriyo mujtamaca inuu mas-uul ka noqon karo bulshada inuu wax ka noqon karo waxaan leenahay marka maaha inaan caruurta kabti iyo cidhiidhi iyo waxba garan mayse iyo dad matiid iyo caqli ma lahid iyo canaan iyo xoog xoog ku hayno maaha haddaba anigu darsiga ku saabsaysan caruurta see loo tarbeeya iguma weyna way reeraan wax garanayn unana idhaahdo caruur rabeeyo kan yeelo kan yeelo dee ma soconayso anu waxaan leeyahay war waalidka aan rabayno marka koowaad waalidow adigu gal dugsiga adigu qur-aanka hormood ku noqo adigu qur-aanka dhigo adigu salaada dhigo adigu diinta baro adigu asaasiyaadkii diinta baro ilmahagu markuu arko inaad adba dadaalayso wax fiican buu arkaysana waa kula dadaalaya laakiin markaad adigu diibba doonaynin isagana aad xabsi ka dhigto intaad gelisa adnaad halkaa u shaha tagto maxaad qabataan markaa caruurta malcaamada keentaan intaad bannaanka fadhiisataa abaad halkaa ka sheekaynaysaa maanta oo dhan waar ma dhammaaday malcaamadii talobaad leh adna qur-aanka ma akhriyi taqaanid keebaa saxsan markaa adigii weynaana inaad ilaahay kitaabkiisa akhriyi weydo midh yarna inaad qasbayso inuu qur-aanka akhriyo waxay ahayd inaad adigu qur-aankaaga saxatid ceeb maaha nebi maxamed malcaamad ma fureen rag waaweyn buu diinta u dhigay abibakara iyo aabihii iyo kuu dhalay ayaa wax wada dhiganayay abiqaxaaf oo tin madoobiba aanu kuu oolin madaxiisa au nebigu leeyay war bal madaxa wax ka mariya iyo abibakar iyo inan kuu dhalay ayaa wax wada dhiganaya waa saddex nin oo isdhalay nebi maxamed wax ka wada dhigaysanaya alayhi salaatu wasalaam war cilmigu ceeb ma leh diintuna waan yar iyo waan weyn inaga caqligeena waxaa gasha un diinta caruurta loo dhigaa kaa nima ninkuu ka weynaaday ama gabadhu ay ka weynaato qofku hadduu weynaado ama u dhalinyaro noqdo aan isagu joogin daanuu malcaamad baa dhigan karaa buu kuleeyahay yaani caruurtaa dhigatay weeyaan marka darsigaygu waqtigii waa iska dhammaaday waxaan ku soo koobayaa caruur rabayn kari mayno haddaynan inagu israbaynin haddaynan inagu farsamada baranin haddaynan inagu diinta baranin u taag heli kari mayno waayo bulsho inaga xarfaansan oo kaa khabiirsan ilmuhu inuu farxo markuu baanhaagaha tago meeshaan caruurta kindergandarka lagu hayo guriga markuu tagana uu cadhoodo bal ka war ilmo miyaad aragtay lagu maslaxayo hooyo maanta iska joogo isagoo xanuunsan ee may waxaan qabanayaa way xaggu ku farxad badan yihin guriga xabsi u haystaa inuu meesha qabto maxaa isagoo bukabu u arkaa yacni ilmihii waa la hantay qalbigiisii iyo caqligiisiiba farsamo yaqaan baa jooga meesha tan qof loo tababaray baa jooga inuu ilmaha kan maankiisa iyo caqligiisa hayn karo qof baa jooga wax kastoo guriga ilmaha yaraa dhasha waa basaas yaroo kula jooga
habartaas way ka warrasiin kartaa wax kasto guriga way weydiin kartaa sida qalbigiisa u hartay inuu u sheegayo involuntarily isagoo abu warramaya xalay odayaa qaylqaylinayiyo saaka islaantu dharbaaxay maalin walba waa loogiyay gurigaaga wax kasto ka dhaca waa loogiyay kuwa yaraad dhashun baana la weydiinaya cid kale kuba saasti ma jirto waayo dad xirfadan yaqaan baa jooga meesha tan oo ilmaha ka warrasiinaya xalayto filimki hebel ma daawateen caynkan ma samayseen waxaasaa soo baxaysh maanta maad soo aragteen ma aniga hooyaa igu tiri seexo oo fiidkiiba waa lay tumay ayuu leeyahay ma waxbay kugu dhufa marka waa laga soo ridaya waxa kan marka anigu warkayga waxaan ku soo koobayaa waan haddaynu rabno ilmahan inaynu dadka kala soo hadhno innagoo aan waxbaranno wa sala allahuma cala muxamedin wa alayhi wasaxbi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin